asxaabtay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu meel kasta dunida ka joogtaan bal ku soo dhowaada ciyaaraha iyo maalinka waxaanu soo qaadan doonaa akhbaarada waaweyn oo ku saabsan kala iibsiga ciyaartooga iyo warbixinada ugu dambeeyey ee maanta kooxdaada waana maalin ciyaareed oo xulka soomaaliya oo ciyaaraya war maxaa laga sugayaa maalinka sidoo kale waxaanu eegi doonaa akhbaarad kale oo ku saabsan Cristiano Ronaldo oo ka cabsanaya xulkiisa in todobaadkanba playoffkaba uu ku haro waxaanu eegi doonaa xaaladda odayga iyo xulkiisa oo meel xun ay ka marayso Liverpool oo saadaash ugu dambeeyay la siiyay kadib markay yiraahdeen sanadkan 4 leeko baan ku guuleysanayna war Barcelona ka qabtay Real Madrid iyo qabaarad kale oo soo qaada doona saaxiibyal subscribe ka noo saar ku channel ku cusub halka ugu jiray share iyo like tin isku dirgalaan saaxiibka ciyaaru jecel bal barnaamijkeena u gaara soo gudbinta barnaamijkeena waxa ka qaadanaya askuni.com macmiil hadii aad tahay arday daneynaya inuu wax ku barto wadanka Turkiga waliba qiimo macquul ah ku soo roo shirkadda askuni.com oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garoowe, Galkacyo, Baladweyn, Jawhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askuni.com. Ka dhigo askuni.com wehelkaaga Turkiga. Wariyahay waan idin salaamayaa asxaabta maanta waa la filayaa in ciyaaraan xulka kubadda cagta Soomaaliya saacadu markay tahay 4:00 galabnimo ayaa la filayaa ciyaarta in la ciyaaraan Iswatania. Kolay gool baan u rajaynaynaa xulka kubadda cagta Soomaaliya sanadkan ciyaartu ugu badan dibadda ay ka yimaadeen kolay ciyaaris xajmada soo ciyaareen marna waa laga badiyay marna baraj bay galeen macalinka cusub holandeeska ayaa wayiisa xulka kubadda cagta Soomaaliya bilaabaya kaas hore u soo gaamin jiray Iswatania kolay waa maalin ay tahay inaan u gambardhigano oo aanu taageerno xulka kubadda cagta Soomaaliya bilowga istareebka koobka Africa Cup of Nations ciyaaraya marka runtii gool baan u rajaynaynaayo waa maalin muhiim ah waa maalin taariikhi ah waa maalin historic ah kolay laakiin waxay ciyaarta kulmaanaysan ogeyn mooyaane balni waxa inaan arki baan maleynaya xulka Soomaaliya gool laalnaya ya riyadu moogtaa marmarka qaar meel bay kaaga dhacaysaa ya moogtaa wixii maskaxdu maalinka hayso unba ma taqaan runtii habeenkii yaani ku soo yara yaani xasuusanaysa ama yaani kuriyoon kartaa war maadaama shalay xalay muuqaalka ugu dambeeyay xulka Soomaaliya kaga hadlayay ba xalay waxaan arkay xulka Soomaaliya intii gool laayaan geeska macnaha birta agteeda uu ku dabaal dagay baan arkay marka inay ahayd goolkii lagu badiyay ee Soomaaliya ku badisay ciyaartii ugu horeysay African Cup of Nations isreebkiisa maadaama laba lug ay tahay inay goolkii lagu kii ku badinay ay tahay iyo in kala aan kala ogeyn laakiin xulka Soomaaliya shaqo uu gaaray waan arkay xalay bal waa yahay waan arki doonaa kolay nasiib wacan iyadoo wararka kale ugu muhiimsan yihiin ee ciyaaruhu inay ka mid yihiin maalinka War Barcelona baad daba dhigatay Real Madrid. Ragina way garaacayaan wiilashii. Gabdhihiina way garaacayaan gabdhihii kale. Isbuuc bay u tahay Barcelona ay ku baashaalayso gabdhaha Real Madrid iyo wiilasha Real Madrid. Axaddii wiilasha Madridistuhu ayaa ku soo garaacay Bernabeu ciyaartooga maxardaayay Real Madrid afriyor bayna ku soo dhufteen. Xalay oo talaad ahaydna gabdhuhu Barcelona ayaa Real Madrid ku garaacay 3 gool iyo gool. waa isbuuc inaba aanu caadi ahayn oo ay kuwanu dardarayaan weliba xataad ogeyd in daqiiqada toddobaad ee ciyaarta gabdhuhu Real Madrid ay gool ku hormareen laakiin gabdhuhu Barca wax lagama qaban karayo waa nimanka gabdhuhu 3 sano xiriir horyaalka liiga qaaday weeyaan ee unbeaten ku qaaday weeyaan horyaalka wax ma laga qaban karayo ee xilli ciyaareedkan ciyaaruhu dhan wada badinaya marka toddobaad fiican bay Barca u ahayd yaa midda kalena 10 maalmood oo lasoo dhaafay 3 El Clasico Real Madrid iyo Barca gabdhuhu dirigooda ciyaareen yaa Barca ma wada badinaysay mar gabdhaha Barca Real Madrid ay ciyaareen 5 iyo 0 Barcelona ku adkaatay gabdhooda ku adkaatay 5 iyo 0 xataa Real Madrid gool waa laga waayay barigii ugu dambeeyay marba xal gool laayay mooyaane haddana marka Real Madrid iyo Barca ciyaar ragoodu Real Madrid baa ku adkaaday iyo lagu adkaaday oo Barca ku adkaatay 4 gool iyo 0 kadib xalay haddana gabdhaha Real Madrid iyo Barca ciyaaray istiin haddana xalay Bernabeu baa la tagay 3 iyo 1 baa lagu soo garaacay ka war yaa waa isbuuc Barcelona ay Bernabeu ka dhigayaan weeyaan kamno wa marka aad baa loo haystaayo waa 10kii baa la soo dhaafay 3 jeer ayaa la bahdilay Real Madrid oo lagu baashaalaya wariyaha Barca ka qabtay Real Madrid oo cidii dhay amal bay isaga raacaya waba iska daba joogaanba mujida bal fiir waxa dhacaya waba biyon baa gol haya kaarta waa kubadda la kortagay gol meesidkii kala kubadda ugu dulqaaday waxa saaka ajiba anu saas waan jeclahay moogta dadka gol hayaashu ku yaani iyo golka si fiican u dhaliya Messi oo kale Messi isma dhibaya far marka uu goolka hortaagan yahay Farman gama iyo mashuuda iyo kasa ma jirtaba faraha fiidada jiga laga korsinay kubada nooca ceenka ma taqana goolka waa gool Messiad nooca kaba loo dhaliyo marka toodka Aubameyang saas buu gool ay ugu dulqaaday xal mujeeda Butelas inay gabadha Madridistaha kale ka soo horjeedin sida yeelayso sidii ka la yeeliba kana la yeelaya tana la yeelaya heelay iyo heelowba Real waa lagu baashaalay isbuuca
بوتيلاس ayaa gabadha baldoor ku qaadatay sanadkii dhawaa ayaa 7 gool ka dhalisay 6 ciyaar oo Real Madrid ka hortimaaday iyo gabadhan gabadh caadi ma aha waa gabadh aad u qatar badan xitaa iyadii loo doosay waa gabadhii gabadhii wiilkii gabadhii qaatay bay ahaayeen xidignimada dunida baldoor iyada la siiyo marka waa kaayo بوتيلاس xil xataa wax yar ku leeyahay xataa بوتيلاس 7 ciyaar oo 7 gool bay ka dhalisay Madrid soo leeyahay waa ka marka Barcelona gabadhu waxba laga qaban karo sababtoo ah bal fiir xil ciyaareedka kan ciyaaruhu ay Champions League ciyaareys maray Arsenal 4 ku dhuftaan maray Madrid 3 ka kiciyaan waa laga yahay bay kuwa kan aad inaba caadi maaha gabadha kan u Barca waxaan dhaw malaha Xavina ragii bariyahan waxa leedahay burhaanti ragii Barca ay haysan jireen gabadha lagu wareejisay leedahay maxay ilay gabdhiya sidii Barca u kaxsanaan jirtay u kaxsanba laakiin toban kan Xavi ayaa soo leeyay burhaanti ina Barcelona waa ka bariyahan Xavi afro Allah afar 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 buu dhalinyaan tanu Xavi aad u dumaysiin Pep Guardiola maanta taqaanin tababaraha weyn ah birgu kabtanka Barcelona aha Xavi Lotico sana jira ayaa u sheegaya habka dhisida kubada hab ciyaareedka ciyaarta waa ninka nin hoggaamineed leh ba Xavi Guardiola isku ma hada tababar weyn wayan laakiin birgi Xavi uu ciyaartoy koolatan sana jir aha Pep Guardiola kabtanka Barcelona ayuu saan u hadlaya dhahayaa waa in isku ba sahlayla kabtanka loo sheegaya ninkan uu qaadan adduunka ma jirto macnaha anoo kabtan si wax u sheegay ma jirto taagis buu leeyahay Guardiola wuxuu leeyahay okay Xavi saas waxaas baan yeelayaa uu leeyahay macnaha ninkan nin cajiib waa Xavi qatar waa kula tan jirkiisi a Guardiola wuxuu sheegay macnaha oo kabtan yacni kooxda uu wada ciyaarayay baa loosh kabtanka wuxuu sheegay macnaha ninkan Xavi bol buu leeyahay waa nin qatar badan marka inaba caadi Xavi ma ahano Barca waa ka shaqaynaysa ayantan iyadoo xataa badriyare la siiyay lambarka 10aad ee xulka Spain ninka waa loo boga arniga maqaarka uu yeelay ninkan inaysta cusub iyo wayan ninkan in caadi ma aha maqaarka uu galay ka yaabayo lambarka cusub farta laga saaray ciyaaraha soo aadanay Spain ciyaarayaan lambarka buu ku ciyaaray Spain la ciyaari doonto wadamada Albania iyo Iceland marka waa kaayo xilli kabiirkii hore Barcelona Messi uu hadda tababarka Argentina ku riyaaqsan yahay maadaama Francisco uu ugu balaay ku haysta hadda berigii hore Barcelona buu ku yeeray dhoola cadeey jirro ku wareersanaan jiray hadda xulkiiba u dhaanta kooxda PSG maxay yahay waa ka xulkiibu yaani xulku wuxuu dareemayaa inuu Messi yahay xagga uu ku wareeyaan ba inuu Messi yahay ba malayaan ba haddana xoga odagu marka ninka Mbappe ka doorbidayaan taageerayaasha laakiin Messi nolosha Argentina ku baashaalayayo xulkiisu ciyaaraha soo aad markaa wuxuu islaha war Argentina xataa uu ciyaarna way soo baxeen laakiin wuxuu ku qasbay Argentina boorka saga jabo si uu kooxdo si fiican ugu ciyaaro marka waa kaaliyo isna ciyaaraha ku jira maxaa dhahay isreebka koobka adduunka walow ay nimankan mar hore soo gudbeen marka waa ka ninka kalena waa Messi iyo Messi booskiis oo koobka adduunka xaqiijiyay laakiin Ronaldo baan ogeyn booskiis koobka adduunka hadaba Ronaldo oo khamiista la ciyaaraya Turkiga hadii uu soo badina la ciyaari doono Italia finalka ayaa waxa ugu baaqay ciyaartoyga wadankiisa inay dagaalamaan Ronaldo ayaa doonaya inaysan wadankiisu ka harin ciyaaraha koobka qadar ka dhacaya ee dunida marka Portugal Turkigu habeenka khamiista wajahaya iyadoo Cristiano ugu baaqay wiilasha kooxdiisa xulkiisa inay u dagaalamaan booskooda qadar sidoo sana jirkan ayaa laga yaabaa in hadii guuldaro ay dhacdo inay noqon doonto wayiisa kama dambeysta ah ee xulka wadanka Portugal maxay leey sidoo sana jir da'dan oo hadda laga yaani ad ka qayb gali dooni koobka adduunka sidoo sana jir ka xig maxaad ka soo imaaneysa marka waxa weeyaan wayahaysa oo dhan tan bay ku xirnaan doonta guuldaro timaado waxa ka dhinaan doonta adagu inuu iska siibi doono kaba xulayd Portugal ayaana la ciyaari doona Italy ama Macedonia hadii ay ka soo badiyaan Turkiga marka Ronaldo wuxuu ku talinayaa in wiilasha wadankiisa ay ciyaartana guuleystaan maanu dhicin Portugal inay xataa waayaan ciyaaraha koobka adduunka ka soo qayb gali waayaan tan iyo 1998 tan iyo 2002 mar walba iman jireen koobka dunidu halka mar ay Portugal waayeen ama waxay noqon doonta hadii ay reebka kan ku haraan markii ugu horeysay tan iyo 98 way doonaan inay ka qayb gali doonaan koobka inay ka qayb gali waayaan koobka adduunka iyadoo Ronaldo uu wajahayo xulka Turkiga iyo Italia ayaa haddana waxa la leeyahay ciyaar Turkiga waxa waayi doonaa labada difaac ee wadankiisa ugu fiican ee Pepe iyo Ruben Dias oo labadaba dhaawacan marka Ronaldo bahar buu ku jiraa laakiin dhanka dhalintu khatar bay ka yihiin waxa jooga Diego Jota oo xataa ka gool badan Cristiano Ronaldo xilli ciyaareedkan 19 gool maraya iyo Ronaldo 28 gool laakiin dhanka difaacu way kala yihiin labada nin ee muhiimka ka maqan marka taa waa taa iyadoo Ibrahim Sterling amaan uu ka helay ciyaartoga Manchester ugu soo ciyaari jiray xulka Ingiriiska Sean Wright Phillips wuxuu leeyahay dadku way cadaalad dareeyaan buu Ibrahim Sterling maxay Ibrahim Sterling ma aha nin wariyahan ee waa nin garab ka ciyaar weeyaan buu leeyahay wariyahan tan kuwa ila caatubi maxay tahay Ibrahim todobaadkan baa sawirkan la qaadayo ninku nin jagar buu muuqanayaa marka wariyahay Ibrahim waxa la kuftaa si uu yar calu keysaas leedahay yaa ala ay xaal wuxuu leeyahay ninkan hal ogaad u leeyahay ninkan nin ma aha buu leeyahay wariyahan waa nin garab ayuu leeyahay runtii Guardiola
ayaana ninka kan berihan ka ciyaar booska ka bedelay oo ciyaarsiinaya booska weerarka dhexe booska Aguero ka ciyaaray buu ka ciyaarsiinaya hadaba 22 sano jirka kan ee Sterling ayaa xilli ciyaareedku wuxuu marayaa 14 gool goolka ka dhaliyay FA Cup ka ugu jiro marka berihan aad ba bandhigiisa gool la'aaneed aad bay dadka ugu soo horjeedaan oo xilli ciyaareedkan 14 ciyaar buu Manchester ugu soo bilowday tani xagee la soo dhaafay xataa kulamada uu ciyaaray way yaraadeen marka qaar uu ciimaamada guwarday laakiin sidii hore ciimaamada uguma turnin kan laakiin ninka wuxuu leeyahay waa ninku nin garab weeyaan ma aha wariyahan ninka xukunkiisu hal la toosi buu leeyahay xilli Liverpool ay la tartamayaan xilli ciyaareedku ay rajeynayaan 4 leekoba Manchester United rajeynay 3 leekoba Mesut Ozil ayaa aaminsan Liverpool inay ku guuldareysan doonto inay isku qaado xilli ciyaareedka Premier League Champions League Liga Cup iyo FA Cup wax suurtagal ma aha buu ciyaartu goor ku guuleystay World Cup ka waxaanu saadaaliyay xulka Ingiriiska ugu dambeeyay inay ku guuleysan doonaan Cup Point waxaanu saadaalnay sanadkan iyagu ku guuleysan kara koobka dunida laakiin wuxuu meesha ka saaray suurtagalnimada in Liverpool sanadkan qaadi karto 4 leekoba ma marin uu leeyahay laacibkii hore Real Madrid uu ciyaari jiray iyo Arsenal Mesut Ozil 4 leekoba kabtaas waxa weyn weeyay wax u bay lumayn doonaan Ozil oo World Cup la qaaday 2014 waddankiisa Germany ciyaari ka dhacay Brazil ayaa aaminsan Ingiriiska inay qaadi doonaan koobkii ugu horeeyay muddo 16 sano kadib Ingiriisku maanu qaadin wax tartan weyn 1966 ilaa aan marka wuxuu leeyahay sanadkan Ingiriiska koobka ugu qaadi doona World Cup ka mana aaminsan uu leeyahay Liverpool inay 4 koob wada qaadi doonaan xilli sidoo kale leeyahay Ngolo Kanté arimo yani ma taqaana aan la sheegin oo shakhsiyeed bu ma taqaana yani ugu baxay baa leeyahay tobarkii xulka kubada cagta ee Faransiiska arimo gaar baa ciyaartoga haysta baa leeyahay runtii Faransiisku waxay la ciyaarayaan ciyaaraha saaxiibtinimo wadamada Ivory Coast iyo South Africa marka waa ka baxay ciyaartoga baa leeyahay oo still waxa la filayaa laakiin uu ku soo laaban doono oo uu ciyaari doono iyadoo Magnan la sheegay in lagu bedeli doono Loris oo dhaawacan golaha Milan baa lagu bedeli doona xilli Jarud iyo Saliba xataa loo wacay xilli Pogba la sheegay isna maalmood markii gurigiisa loo dhacay in looga xaday biladiisii koobka adduunka uu ka qaatay marka ninkana waa hawlay biladiisii ku waayay xataa James ba markii gurigiisa loo dhacay biladii jabliga uu ku waayay isna laga qaatay oo markuu xalay Pogba maalmood markii gurigiisa ilmi iyo jeefa loo dhacay biladii waa laga qaatay baa leeyahay xilli la sheegay iminka inay diyaarinayaan Gary Neville iyo Usain Bolt iyo dhamaan ciyaartoyga Barcelona ciyaare odayaashi duqoobay ciyaar wax aruurin ah oo ma taqaana ay iska hor imaanayaan qayb ay ciyaartoyga Ingiriiska u dhashay iyo qayb ciyaartoyga kale dunida ay ciyaari doonaan qaybta Neville ba hoggaaminaya qayb iyo Jamie Carragher qaybtaasna Usain Bolt ba hoggaaminayo marka waa ciyaar ay ciyaarayaan wax aruurina oo ciyaartoyga Ingiriiska duqoobay iyo kuwa kale dunida ay ciyaarayaan bay ciyaarayaan kuwa kaayo Arsene Wenger ba noqonaya ciyaartoyga kale dunida tababarahoodu halka kuwana ay tababar u noqon doono Harry Redknapp ciyaartoyga dunida Ingiriiska hor imaanaya waxaa ku jiri doona Evra iyo Robbie Keane iyo kuwa kale ku jiri doona halka Usain Bolt oo ah ninka ciyaar Olimpikada orodka ku qatar badnaa u dhankan jirisna oo uu ka soo horjeedo 2006 baa la bilaabay in wax aruurin lagu sameeyo dhaqaale lagu aruuriyo ciyaaraha ay dadka caanka ciyaaraan aruur badan oo ku nool dunida oo waa barnaamij ay wadato UNICEF ilaa hadda waxaa la sheegay 6 milyan in lagu yaani ma taqaana laga aruuriyo ciyaaraha kaayo oo aruur ku nool dunida oo dhan lagu deeqayay hadawa ka liiska kaabay ku ciyaarayaan ciyaartoyga Ingiriiska ay ku ciyaarayaan waxaa ku jiri doona Redknapp oo macalinkii noqon doona iyo David Seaman xataa waa loo wacay Jack Cole xataa waa jooga Jamie Carragher xataa waa jooga Changis waa wiilka Soomaaliyeed ahna YouTuberka dunida waa kaayo Arsene Wenger baa hoggaaminaya Usain Bolt baa ku jira Evra iyo Robbie Keane iyo wadad badan xilli la sheegay wararka ugu dambeeyay barshaxaladeeda Ousmane Dembele in ma taqaana madaxweynaha ku xigeenka kooxda Barcelona uu diyaar u yahay Rafa Justo uu sheegay inay diyaar u yihiin in albaabada u furaan Ousmane Dembele maadaama Ousmane wali wacdareynayo Barcelona garashada jalaalayn Ousmane Dembele aan la fasixin uu sii joogo kooxda wuxuu leeyahay hadii Ousmane Dembele ku faraxsan kooxda Barcelona diyaar baan nahay marka la ina wada la furno uu leeyahay wakiilkiisa isagaba xilli wakiilka Ousmane Dembele isna uu yiri yaa hadal fiican buu soo saarsan wuxuu leeyahay hadii Barcelona noo yeerto inana waan fariisaninaayo waan la wada hadlaynaa marka xaaladu Barshi Cusmaan Dembele isku soo dhawaanaysa xilli leeyahay ninka bishii uu qabanayay xataa war way sheegayaan xataa Rafinha oo Leeds uu ciyaaray inuu noqon doono bedelka Cusmaan Dembele lahaa laakiin waxa la leeyahay hadda wada hadal baa macquul ah yaa uu leeyahay diyaar baan haday noo wacan Barshi xaguuna ay leeyihiin Cusmaan waan la fariisaninaa mar kale yaa marka Xavina waxa la sheegayaa Brian uu bilaabay wada la gooni inuu la yeesho ciyaartoyga targetka waa kooxda Barcelona maalmood haalan baa la arkay iminkuna ciyaartoy badan bay Barca suuq kale u sii wareegayaan oo isla sii gaarayaan oo ku jiro ciyaartoyga lagu magacaabo Franck Kessié kaasoo la sheegay inuu Milan isaga tagi doono juunta soo aadan soddonkeeda oo uu Barca xaqiiqda maray waxaan la tilmaamayaa in heshiis uu la sii gaaray kooxda Barca jabaad cafad u maray xataa oo uu juun 2026 heshiis gaaray u sii hayo kooxda kubadda cagta Barca
marka shaaf Brian wuxuu la bilaabay inta marka masiinada la aadaba ciyaartay waweyn oo caalamku la kulmayo uu leeyahay warkaale Barca magciisa ku soo jeedinaya Ilian Shaqiri wuxuu ahaa nin weyn marka taas waa taa xilli Dybala la sheegay inuu isaga tigi doono kooxda Juventus oo free ugu baxay taawal wadooga iminka waxa la sheegay inuu doorbidayo dhankan iyo Paris Germany maadaama sidoo kale idoonaya Tottenham Arsenal Liverpool waxa la ciyaariyahanka ayaa awoodi waayay Juventus inuu jiido kadib kiisnaalada ka bixitaankiisi waxaana la tilmaamaya sidoo kale Inter Milan Atletico iyo Tottenham qodobada inay aad u xiiseynayaan ninka La Joya ayaa 9 koob oo weyn la qaaday Juventus waan isaga tagayaa labada jirka kan kooxda baa leeyahay taa waa taa xilli Chelsea iibkeedu la leeyahay Chelsea wali waxay qarku saaratay inay noqoto kooxdu ugu horeeyay taariikhda 3 bilyan lagu iibsada ma jirto koox sports gabi ahaan ama koox kubad cagta ciyaarta noqoto ama koox basket ka ciyaarta noqoto ama kooxda kanbalo iyo kanu iyo ka ciyaarta noqoto kulli waxa baroni sports jeegta lagu ma gaadin waligeed 3 bilyan imigu Chelsea waxa la leeyahay 3 bilyan baa lagu dhawayay in lagu iibsado ku iibsanaya way soo kordhayaan saacadii la soo dhaafay iyadoo abril dhexbartamayda Chelsea lagu kala bixi doono iibkeeda hadaba iyadoo xataa saacadii la soo sheegay saacadii la soo dhaafay la ogaa inay Ricard family oo mataqaana niman Mareykan ah family Mareykan ay doonayeen Chelsea iibsadaan kuwaas oo taa Real Madrid ka bixiyay inay hadda koor muslimiinta ku tilmaameen inay cadawgooda yihiin iyana ay aad kharku ku saareen Chelsea London u soo duulayaan baa leeyahay taa waa taa iyadoo dhin ay tahay todobaadkan todobaad aad loo hadlayo Magdin wuxuu Burnley ka fariisanaya garsoorimada uu soo hayay muddo 22 sano ah isagoo soo bixiyay Premier League 100 red card waa garsooraha kaliya bixiyay waa garsooraha kaliya bixiyay 100 red card isagoo guud ahaan wayse bixiyay 104 red card xagga markuu dhamaado ciyaaruhu ka fariisanaya qaybta VAR ku wareeganaya baa leeyahay waxa jira ninka kan in oo waxyaabo yaab la yubnuu ka soo sameey inta la ogaa waxa ku jirtay maalintii ay ka fakatay inuu taageero Tottenham yahay u muujiyay yani macnaheedu inuu taageero Tottenham yahay ilaa hadda la aaminsan yahay maadaama hadda Tottenham gool dhalisay u dabaaldegay sida ciyaartoo kale ayuu u dabaaldegay waxay ciyaartii lagu tushantay Aston Villa ay la ciyaariyeen markaas oo ciyaartoo goos dambeyl markuu gool ku dhaliyay la arkay ninka kan oo muuqanay inuu sidii gool ku faraxsan inuu dabaaldegayo oo dugo marada ka dhacday way saxili kari waayay ya hatta maan oo markii uu horeysay uleeyay gool ay dhalisay Tottenham uu ku dabaaldego xitaa xusuuso 2012 gool uu dhaliyay Luis Saha oo Arsenal ay la ciyaarayeen Tottenham ayuu ku dabaaldegay haddana uu muuqday inuu aad ugu dabaaldegayo markuu waxa leeyay ninkan barigiisu garsoorka ah waxa looga shakiyay inuu taageero dhab u yahay Tottenham maadaama uu la celebration gareeyay laba jeer oo hata mar dambe la sheegay inuu mid ka shalaynayo ya hata mid kale waxa jirtay markii uu muujiyay taageernimadiisa 2009kii isagu wuxuu taageeray kooxda lagu magacaabo Tran Mare weeyaan markii ka badinayeen ay kooxda Forest Rovers aad buu dabaaldegayo taas lagu ma haysto wax Premier League ku saabsan ma aha laakiin Tottenham iyadoo uu garsooray yahay inuu dabaaldegay tan isagoo caadi garoonka ku tagay oo taageernimo ah ayuu taageeray kooxda ka markii Aguero uu diiday Hadrick Gijers uu ka dhaliyay 2009kii Bruno inuu siiyana waxaad arin kaftan badu sameeyay wuxuu ahaa mid ciyaartooga dhiba sidaasna gadaal gacanta kaga dhufta dib badnaa buu ahaa xataa marka ciyaartu bilaabanayso wuxuu ahaan jiray nin ka nixiya taageerayaasha iyo kooxaha kale kamerada horteeda buu ku muuji jiray muuqaal caare leh waa sababta looga baxo ilaankii maanta ridkan muu fardhi baad isleedahay dil la ilaabi karayo ayaantan waxaan maleynayaa in ridkan laga nasan doono Premier League maadaama odogii ka fariisanayo ciyaaraha ugu dambeyntiina waa kaayo Bukayo dhiirigelinaya da'yarta gaar ahaan kuwa madow iyo gabi ahaanba jiilka soo baxaya Bukayo Anu yar buu ah mar dhaweyd haddana waa ninkii Ingiriiska muhiimka u ah waa ninkii Arsenal jiidaya markii xulka looga wacay waqti la qaadanayo dhalinta yaryarka ah ee soo koraya ee mustaqbalka leh walaa wuxuu leeyahay haa waad sameyn kartaan wax aan la sameyn karin ma jirto anigu maxamed qadir wuxuu dhigi jiray Arsenal meelahay Bukayeynaysa meelahay Bukayeynaysa meelahay Bukayo la marmaraysa ayuu dhigi jiray imigana muxuu leeyahay war Bukayo waa wax kale buu leeyahay dhiirigelin buu siinayaa asxaabta yaryare war nabadgelyo.